surmiyo arahad sawiyaga kusugan tefax kala jartiyo qidan saha biyaha sirti naqab kaiyo sunti ehey wadin kasifeyayo saldhigyada dhammahan cidankeena ku sugan tefax kala jartiyo qidan saha biyaha sirti naqab kaiyo sunti ehey wadin kasifeyayo saldhigyada dhammahan cidankeena ku sugan darakisheena sare sahankeey diren xogta sugan markeysan iyuga helen duryadeey maran basakima la dhigay darakisheena sare sahankeey diren xogta sugan markeysan iyuga helen duryadeey maran basakima la dhigay duryadeey maran basakima la dhigay soma liye hada sami qaymoodaye binta sahashade suq mugdiya gale sarif laha u tagay tilhu waha u dhiman qadawgiso tirmehe dhulka soma liye hada sami qaymoodaye binta sahashade suq mugdiya gale sarif laha u tagay kuwa sosa qiidehe safka kura jiroho cadawgasa arka asawaarikhdahan kuwado yaynan idin sarfane intalsamo qabtahan suri kuwa sosa qiidehe safka kura jiroho cadawgasa arka asawaarikhdahan kuwado yaynan idin sarfane intalsamo qabtahan suri madaka kaca sahankeey diren xogta sugan markeysan iyuga helen duryadeey maran basakima la dhigay duryadeey maran basakima la dhigay darakisheena sare sahankeey diren xogta sugan markeysan iyuga helen